بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بقى مهندس كله ملك الكوبات ملابات كوحة سلام يا لما سومالي ديجن طول الهتن يا لما ولا لا سومالي دافع ديو كان قد عوان دون إن شاء الله ما تهلكون حنوصو بوضي ولكن عدنان وري عدنان يا أصحاب تيسة أورتي ويل دانيرا أورتي مقالة دا وحبدن ديجناه urkan iyo jareedan aad loo soo shaqeeyay ayaa maanta runtii wareysi gaaban naga qaadaya marka Cadnaan iyo saaxiibtiisa waxaan la soo dhawaada Ilaahay baa maanta kale inaan korono in badan baan insha Allah sarki doonaa waan arkay qoraallo badan oo samaysay runtii waan kugu taageeraya qoraalka iyo inaad imaatay arrinta journalism-ka halka ka sii wada insha Allah soo dhawo adigu waxaad noo sharaxdaa xubintaad ka tahay muxuu ahaay tolay jahiliyadda iyo shaqadaadu waxay tahay iyo jahiliyaddu waxay guud ahaan bulshada u qabato horta magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Amare tololeyta waxaa soo degay 2012kii waxaan ahay aabbaanahay waxaan gacan yare u shaqeeyay xafiis shaqada jaaliyada runtii waxaan ahaa dadkii ugu horeeyay maartii bilaabay kusoo qayb galay dhisitaankeyga waxaan ahay xoghayaal ka ahay marka jaaliyada runtii asaaskeygu uu ka bilaabmay dhalinyaro uu ka bilaabmay runtii dhalinyarada runtii isku tegay oo maaragtay kow markii hore yidhi maaragtay bal aan isku wax qabsanno oon maaragtay aan wax samaysano laba kulan markay dhaceen runtii waxay go'aan ku gaareen inay urur dhistaan sidaasoo kale waxaa jiray iyaguna haweenka ama dumarka iyaguna dhinac kale hawsha ka waday markii dambe waxay noqotay inaan tii dhalinyarada iyo tii haweenka aan isku darno saasan markaa ururkan aan runtii aasaaskiisu ku bilaabay waana mahadnaqayaa dhalinyaradii iyo haweenkii runtii inta badan kasoo shaqeeyey ee habeen iyo maalin soo tagnaa waxaan noqon doonaa insha Allah urur dhaxalkala oo maaragtay la iska sii dhaxlo oo boqolaal sano jiri doona hadii Ilaahay raado oo dadko dhan wada leeyihiin marka horta aasaasku saas ku bilaabmay waxayna ahayd bishii afraad bahayd runtii markii tobankeygii markii kow kulamadii hore ee bilaabmeen la isku gartay in wax la sameeyo si officialna waxaan ugu dhaafnay bishii shanaad tobankeygii ayaan xafladii ku dhawaaqataan ka sameynay in ururkan iyo magaciyo inuu ku jiro insha Allah si fiican waxaad sheegtay muxuu ahaa tolay bishii shanaad inaad ururkan samayseen ilaa iyo iminka bishii shanaad ilaa iyo iminka muddo kooban weyn muddada koobnayd aad dhisnaydeen maxaad soo odhan karaysaan oo baa faa'iido ugu fadhiya ururkan bulshada u qabtay oo aad ku taami karaysaan waqtigaad dhisnaydeen waa su'aal runtii aad iyo aad u fiican Cadnaan halkan ururka runtii markii la sameeyey annagoo xataa sharci iyo wixii aan bilaabin waxaan sameynay xafladii ugu horreysay ardayda sagaal arday oo toronetan dugsiga sare ka qalinjabiyey taas oo runtii ahayd wax aan weligay toronetan ka dhicin ayaa runtii ardaydaasi dhiirigelin iyo xaflad aan u sameynay runtii annaga maaragtay garanay annaga fikirka keenay annaga dhaqaalaha bixinay cid kaloo nagu caawisay ma jirin talabaad waxaan sameynay adigu markhaati ka ahayd waxaad koobkii rabadaanta oo adigu laftaada dhalinyaro ciyaarisay ahayd iyadoo farxadda ay ahayd runtii kuwa ciyaaray inay Soomaali ahaayeen kuwa u qabtay inay Soomaali ahaayeen kuwa albitrayaasha ama kala hagaya calaamadaha inay Soomaali ahaayeen 10 kooxood baa runtii isugu yimiday ciyaar aad fiican aad u qurux badan oo runtii xusuus badan reebay na tustay isjacaylka walaalnimada iyo dhalinyaradu maaragtay inay cid kale ka maarmi karaan iyagu wax qabsan karaan buu ahaa waxa kaloo sameynay xafladii ciidda runtii oo xaflad aad u weyn iyadu ahayd waxa soo kirin halka ku arkaysaan sawirada carruurta ku ciyaarayeen waxa kaloo sameynay cunto cabitaan waxay carruurtu macmacaan waxaas oo dhan runtii saddexdaa markaan ka tagno waxa kaloo runtii sameynay family stood wax yaraa waalidiinta fara badan oo dhibaato haysatay inaan guryaha ku booqanay maxkamadaha degmada waxaas oo dhan runtii aan saacidnay family badan oo runtii carruur haysatay inaan anagu tagno dhexdhexaadinay oon maaragtay isfahan dhexdooda ka sameynay marka waxaas oo dhan waa waxaan ku faanayno waa wax jira oon maaragtay qabanay runtii si fiican muxuu ahaay tolay sidaan anigu ka warqabo muddadan
jaaliyadan maqlay waxa jirtay waxa dhalay jaaliyada kala iyagu ilaa 4-5 gaaray oo magaalada ka dhisan idinku jaaliyada kale magaalada ka dhisan maxay idin kaga duwantiin maadaama waliba idinku dhalinyaratiin waa runta urur fara badan baa runtii ka jiray magaaladan wax badan bay soo qabteen runtii aad bay u soo shaqeeyeen mana oran karo de wax weyn baan kaga duwanahay wax qabadku waxa weeyaan Soomaalun baa la wada shaqeynayaa laakiin anagu waxaan kaga duwanahay runtii anagu mudeer jiraan dibba waxa magaalada iyo degmada iyo Suudaan iyo adduunka oo dhan waxa gaadhay warkaygii marka taas waa dadaal sayid oo sameeyna runtii anagu runtii waxa kaloo keenay wax la wada leeyahay oo maaragtay wax aanu qof iska lahayn ama dad kaliya iska lahayn baan keenay dadka markii la soo xulayay xataa xiligay xilka haynay waxaasoo dhan ba runtii waay wax isba bedelaya runtii oo bridge si guddiga cusub guddi kale la keenay kuwaasoo kale ay sii shaqeynayaan saas marka waxaasoo dhan waa runtii wax weyn waxyaalaha kale sameeyna anagu runtii culayska saarnay wax weyn waa xidhiirka Soomaalida iyo Suudishka hay'ada fara badan baan runtii la kulanay qaar badan baan runtii naga soo xulay anagu raadsan marka dadaalkaasi ilaa Stockholm xataa uu shuruu gaaray degmada iskabadaas siyaasiyiinta booliiska waxaasoo dhan markiiba xiriir dooniya runtii la sameynay waana la arkay maaragtay inaan wax qabadkay ugu soconayo inaan daacadnahay marka hawshu intaa kuma eega laakiin insha allah saas ay u sii socon doontaa hadii la raaco si fiican waxaad sheegtay inaad hawlo waxyaabo fara badan qabateen yaa idin caawiyo yaase waxaan ilaan qarash bay ku socdaan ma jirtaa cid qarash idin ka bixiso idin caawisa waa su'aal runtii aad u fiican ururku runtii horta markii la aasaasay ilaa iyo maanta waxa ku socda horta waajeebkayga iyo walaalo fara badan oo soomaaliya runtii magaalada degan oo na saaciday wax yar iyo wax badan baha bixiyaan weli dhaqaale aan ku odhan karo waan helay oo saa u buuran ma jirto oon ka hay 2,000 koron oo degmada na siisay halkaas waxaad ka arki doontaa brosiska runtii ururku dhaqaalihiisa frenes economy oo ah lacagta maaragtay xubinimada oo runtii aan ugu talagalay qof kasta oo ururka raba inuu taageero ama ka mid noqdo inuu maaragtay 1,000 koron bixiyo bidarag baa jira sida halkan maanta aan kula joogno qolada la shaqeyno studio framendiga oo iyaga laftiisa waxna soo nasiin doona kamuunka laftiisa waxa kaloo sameyn doonaa runtii aan iminka ku jirnaa sidii project weyn oo dhalinyaradeena iyo dumarkeena iyo magaadeena wax ugu qaban lahaa aan runtii u raadsan lahayn waxa naga maqan aan u soo dhacsan lahayn marka waxaan ku oran karaa ilaa iyo maanta waxa wax wadaa waa guddiga ururka runtii wax walba laabta u dhigtay kharash kasta culaysku doonaba ha yeesho runtii si fiican tada kale maxaa tooli ka jaaliyad ahaan xubna idin ka mid ah ayaa waxay ku jiraan jaaliyada kale waxay toolay ka dhisan magaalada idinkana waa idin ka mid oo idinku waxtiin midnimada cusub ee jaaliyada bishii shanaad lagu dhawaaqay marka miyaan la oran karinin muxuu ahay toolay bulshadii ayaa noqonaysa muxuu ahay toolay garoon lagu ciyaarayo oo marba waj loo yeelayo maadaama xubna idin ka midi ay jaaliyada kale ku jiraan oo xubno sarsare weliba ka yihiin waa su'aal fiican runtii cadnaan ow laakiin horta ururku sharci buu leeyahay sharcigaasina wax uu diidayo qofku inuu meel kale ka mid noqdo ma jiro qofku meeshuu doonu geli karaa tanuu geli karaa uu ka bixi karaa miduu leeyahay uu dhisan karaa muhiimaddu laakiin waxa weeyaan qof kasta oo sharciga ururkan ku jira inuu sharciga ururka ilaaliyo halkan waxaan kaa soo doonaa hadda stirsa ama guddiga ururka oo waa 16 qof runtii waxaa kaba arki kartaa qof walba shaqada uu hayo iyo wuxuu qaabilsan yahay marka horta sharci u diiday ururka dhexdiisu ma jiro oo maaragtay oranayo maxaa halkaa ugu biirtay iyo maxaa saas laakiin muhiimadda waxa weyaan sharciga ururka uu yaalo qofku inuu ilaaliyo unbaa muhiima laakiin sharci anaga noo diiday qofku inuu meelo kale tagaade waa uu qofku u furan yahay runtii midnima cid kasta u furan tahay qof kastoo kusoo biiraya shuruud lagu xidhay ma jiro qof kastoo raba inuu madax ka noqdo shuruud lagu xidhaya ma jiro insha allah waan qaban doonaa shirka weyn waan kana taasus doonaa xaalaha runtii aan hadda ku gudajinayo qaban doono marka sharciyan runtii wax ururka u diidaya ma leh in qof meel kale ku biiro oo si fiican dhinaca waxbarashada maxay toolay wax jirta magaalada gudaheeda dhalinyaro fara badan oo soomaaliyeed oo waddanka ku cusub ama qaarkood ba ay dhowr sano joogeen oo ay iskuula dhigtaan baa waxaa jira cilado fara badan oo xagga waxbarashada dugsiyadu ha noqoto
qaar waqtiga laga galumiyay tilmaamaan qaar ay wax barashada ka niyad jabaan arrimaha wax ma idin ka qorsheysiin si kamuunka ma kala hadashay ee walaal waa su'aal aad fiican halka waxa ka tusay runtii in fursada fasax baa lagu jiray runtii oo qaydaha inta badan dadkii maartay fasaxay galeen laakiin halka waxa lagu jiray ururka ujeedadiisa marka fasaxa laga soo noqdo xeelaha runtii uu qabanayo ee waxaan diyaarinay laba cisho oo wacyigelin forlessna waxa martay qaadnay 17 qof oo Soomaaliya oo suuulin caan ka ah oo sawirada ku tustoono een waxa weyn mowduucyo fara badan baa runtii laga hadli doona ee waalidiinta dhalinyarada suurinimada iskuulada waxbarashada shaqada waxa soo dhab runtii laga hadli doona labada cisho forlessin wax badan baa runtii laga faa'iideysan doona waxaan casuumay aqoon yahanno waxaan casuumay siyaasiyiin waxaan casuumay dad runtii dadka 100 qof ee suudaan ugu fiican dad kamid ah oo bilaabay kamid tahay 100 qof ee suudaan ugu fiican ayaa runtii casuumay waxaan waxa soo dhano keenay maaragtay inaad dadka la dhiirigeliyo dadka wado loo tilmaamo runtii een waxa kalaan imi ku jirnaa oo hawshiisa galay oo hadda helay local marka local waxaan local ku soo reesinay marka meel aad fariisato hesho ay wax kasta runtii ku fulmayaan arinta waxbarashada runtii kulamo horan qabanay waxaan hadda wada shaqeyn ku jirnaa een anaga iyo reedo kooshka ama bisha cas iyo kamoonka ayaa hawsha wadna een horay waan u qabanay shir baan u qabanay dadka lagu sheegayo waxbarashooyinka la heli karo ee tiimka way soo dhamaatay waxa kale oo ku sheegayaa maanta halkan ugu bishaareynaya dhalinyarada runtii dugsiyada dhameeyay sare ee jaamacad gelin ee bilaa shaqada ayna barashada gaar ah in kaan soo wadno gaar ah oo marka insha Allah labadan maalmood naga dhamaadaan ku xigi doona oo lagu shaqo geynayo waa taalif sida guul marka arinta waxbarashada runtii waa koow waxa kale oo yimid jira Alex Yelbert in ardayda laga caawiyo casharrada marka iskuulka si ardaydeenu ay ardayda kale ula tartamaan xisaab ha noqoto luqad ha noqoto waxaa soo dhan runtii laga caawinayo waalidiinta luqada laga caawinayo warqadaha loo akhriyo loo buuxinayo waxaa soo dhan shaqadeeda ee sportski baa idin ku jiray gabdhaha runtii aan imka wadno qalabka dhawaan helay sidii gabdhaha basketball lagu sameyn lahaa oo weliba aan ugu talagalay gabdh kale inay tababaraan oo in rag bay sarag taariiftii imkan ku jirnaa een ugu dambeyn bisha 12-keeda waxaan qaban doonaa shirka weyn ee ururka een 6 bilood baan runtii anagu waxaan sameynay waxaan proof and step siira saalix ee toon qof proof and step baan u sameynay waxaan u sameynay 6 bilood markay joogaan inay la tijaabiyo ma dib loo soo doorto ama la daadiyo marka bisha 12-keeda ugu dhacaya insha Allah waa soo ilaalinay Facebook ku jirtaa qof kasto oo runtii maanta raba inuu soo saaro ama umadiisa wax u qabto dad runtii aad u fiican baan leenahay ragga dumara waxaan leenahay soo dhowow ururku ku furan yahay dadka loo shaqeeyo qof kasta ururka maaragtay bulshada halkan degan qof walba wuxuu ku fiican yahay marka haddii qof walba wuxuu ku fiican yahay isku keeno waxaan oran karaa sanad gudaheed wallahi aad baan wax u qabsan karnaa inagoo kala urura inagoo kala fikira haddana waxa kaliya maanta ina midayn karaa waa midnimo qof kasta gobol goonu ka yimiday qof kasta magaalo kale ka yimiday waxaasoo dhan baan waan ka soo tagnay muhiimad wax weyn magaalada yar ee deganahay Toroleetan sidaan ilmaheena dhexdeena isjeclaysa walaalnimo runtii aan isku ayaa muhiimadda anaga noo tahay hadafkayga ugu weyn taas anagu midnimada noo tahay midnimadu maaha mid kale oo siyaasada wax kale maaha midnimadu waa halkan qofka halkan diriska ku ay magaalada kula jooga qof kasta oo ka xiga kaas runtii xaq u leh aduna xaqaad ku leedahay sax waxaa jirta maxaa ay tolay muddo kooban gudahood ayaa waxaa dhacday caruur laga qaatay dadkoodi waana isku waqti dhow dhowayeen nafan ilaa tirada caruurahaas inta anigu xogta ku hayo waa 9 caruur idinka caruuraha maadaama hore mabduuciina iyo muxuu ahaay tole sharxaadiina hore maalinta uu ku dhawaaqayseen ay ka mid ahaayeen inaad caruuraha iyo hooyooyinka ay caawin doontaan caruuraha maxaad ka qabateen si hawshuud halkay maraysaa hadda idinka waraysaa een wallahi adnan oo runtii arintaasi adiga oo ogto tamar fara badan baan geelinay runtii habeen iyo maalin een anagu sharci lama dagaalamayno wadanka sharci buu leeyahay runtii laakiin sharciga sharci maaragtay een sharciga sharci la mid ah ayaa runtii keenay lawyer baan hadda qabsanay runtii ururku leeyahay oo ururka arrimahaas ka caawinaya oo imika hawshiisa wada een la talin fara badan baan sameeyay warqad buuxin warqadaha loo akhriyay waalidiinta waalidiinta la garab istaago runtii een ayaa runtii sameeynay wacyigelin fara badan baan sameeynay bal sidii waxa dambe loo badbaadin lahaa runtii
kuwii horena weli waan ku jirnay arrintoodii shirar badan baa yeelanay runtii kamuunka laftiisa hadda isfahan baa noo bilaabay hadda waxaan bilaabaynaa 19-ka kuush baan bilaabaynaa waalidiinta loogu talagalay oo kamuunka iyo ururka iyo shirkad kale oo soomaaliya ee runtii ay isla wadaan hadda soo dhamaatay hawshaasi dumarku khaas u yahay kuushkaasi waa kuush aan weli aan tarolata ka dhicin weliba wuxuu xiise gaara u sii leeyahay luuqadeenna hooyaa lagu bixinayaa waxaa lagu fahasiinayaa sharcigii dhaqankii diintii marka waxaasoo dhan waa dadaal aan samaynay runtii wixii horena waa ku daba jirnaa waa la ugaan garab taaganahay waalidiinta niyadda loo dhiso loo togo wiigoo dambeeyo hore halkanaan saddexdii waalida caruurta laga qaatay aan runtii la fadhiisanay adagaakaasusana waxa weeyaan magacyadooda halkaas ad ka aragtaa marka waad u jeedaa inay ururka muhiimad gooniya runtii u leeyihiin caruurtii la qaato dhan halkaasana waxa ku qorana caruurteeda u baahan nahay mudaharaad baan samaynay runtii kulamaan samaynay waxaasoo dhan runtii waa isfahan baa hadda noo bilaabay annaga iyo degmada arrintaana insha allah waa sii wadaynaa waalidiin fara badan waxaa jira runtii aan guryaha ku booqanay dhibaata haysatay iyaga laftooda oon maaragtay ilaa hadda ku jirno waxaan leenahay taas waa wixii aan ballan qaadnay caruurta annaga idinkoo kaliya naga maqnaa annaga lafteeda way naga maqan waa caruurteedii habeenay maalin xanuun bay runtii nagu hayaan ilaahayna waxaan ka baryaynaa insha allah inoo soo fududeeyo waalidiintana waxaan leenahay intayna wax dhicin inuu isla shaqeyna muhiima si aan wax walba ugu hortagno ugu dambeyntii maxaad halkan farin u marinaysaa bulshada ku nool magaalada Turalhetan guud ahaan bay suuda ha horta cadnaan aad baad kugu mahadcelinayaa wareysigan maanta runtii waxaan leeyahay runtii anigu anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddiga midnimo waxaan leeyahay gacmo wada jir bay runtii wax ku qabtaan urur keliya wax ma qabto waxaan leeyahay ururada lala shaqeeyo kuwii hore iyo kuwa dambaba urur kasta ha la qiimeeyo waxa weeyaan dhowr kun baan nahay 2,000-3,000 waan dhaafnay qof kasta urur ku jecel yahay ku biiro laakiin waxaan leeyahay qof walba meel ha tagnaa runtii haddaad traan maaragtay anigu keliya baan ahay ma soconayso marka waan isku baahannahay insha allahu waan isku baahannahay waxa kaloo runtii idiin sheegaya maaragtay inaad si fiican usoo dhawaataan shirarka iyo howlaha wadno ururka xiriirku u leeyahay xiriirka bulshada ayaan u sameynay marka si aad ula soo xidhiidhaan insha allah ururka la soo xidhiidha soo dhawaada aan gacmaha isqabsanno insha allah halkaasaad nagala soo xidhiiri kartaan facebooka iyo wax walba insha allah qof kasta runtii waa loo fudaydinay faa'iido fara badan baa runtii helay oo qof kasta markuu dhiban yahay qofka telefoon facebook snapchat waxaas dhalinyaradu waxay isu dhibeynayeen marka waxaan leeyahay ururku waa ururkiina idigaa leh waxaan dhisno insha allah waxba yaan la dumin.